قول لهم خير لك. لما انت يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو قدوم قدومية اتشدا وحكم مقن قيمة انت حالة ذلك قولوا مدوا كلام مقنا لا بلوت يدرات انتي وح بضم با اسم دلي هذين نقطه ود قديسه او اولاده متقان سناق يلوغا كسودا اي سي باتن واي قاتي ولبا وجيو سياسيا يا فرجلين دد يعني ضلال يو اي سو فرجلين ارمها غدها سومالان arinta ay laga hadlaabay ahayd oo aan ka faalloono wixii war ahaayno hayno isweydaarsanaab ahayd dibadda qudheeda culaysyo badan ba Soomaaliland kaga soo kordhay oo iyadana loo baahnaa inaanu afkaar iska weydiino oo aynu maalinka maanta yaani wax iska weydiino oo wax iskuna wacyi gelino balaarimaha xukuumadana aynu madaxaana ku baraarujino marka waxay la tahay aniga gudoomiye hawshaasu maadaam aynu dee golihii shacabka nahay oo aynu nahay dee golihii siyaasadda iyo sharciga labadaba waxyaabaha hawlaha culaysada badan ay jiraan waxa loo baahnaa inaanu arintaa mataqaanaa qaab imminkana qaab aynu hawsha uga hadalno baan isku talin lahaa inaynu soo jeedino oo inaan dee technical noqon in golu noqdo mataqaanaa golo farsamo qura وحير أول ما تقال لك دبية هذه ظروفي سياسية هاي دقالة دبدي بدبي ما تقال لنا وحبت مستوى سيادين وحيرتها وش أصلا هي مو هي بيتها بدونية أربعة يرنو حتى بلاد إيك أو أربعة أمريكا يمكن تمادو تمادو وحيرها قصة لوطن كا waxayna la joogtaa imminka for example waxayna la joogtaa qunsulada turkiya la joogtaa qunsulada turkiya bayna la joogtaa qunsulada qaabkay ula macaamilayso madaxda iyo xildhibaanada wax loo adkaysan karo ma aha xildhibaanada ma aha inay diidaan qoonay wax way bahdilaad mid sameeyaan askari bay u dhiibaan waxaas wax loo dul qaadan karo ma aha gudoomiye hawshaas waxa weynan soo baraarugsanaano waxa ka dhacaya meesha qunsuladu iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee basriyaan oo mas'uuliyiinta qaranka ay u sameeyaan meel albaab gaar ah iyo mudnaanta waxa xildhibaanku wuxuu sitaa sharafta ummaddu sidaa uu yahay calanka ummaddu uu yahay in kharaan yar oo turkiya uma taqaanaa ilaahdo eriyo askari u dhiibo waxa weeye waa dambi weeye ma taqaanaa hawshaana waa inta laba gudoomiye aad ka qaataan oo aad warqad u qortaan arrimaha gudaha ee dibadda aad ogeysiisaan ma taqaanaa turkiga ee dadrada ayaan loo dul qaadan kareen waa muhiim taas u taqaana saarku inuu loo jeedo maayo meesha waxa ka bilaabmay garacs ba ka bilaabmay dad badan ba ka bilaabmay meesha qodob kale ee gudoomiye marka aan soo noqdo hadaan taa idaahdo guud ahaan xeerarkan waa xeerarkii dabcan aan ka shaqeynaynay waa wanaagsan yihiin anuu midu ma soo jeedin lahaa war xeerkan deerashooyinka aynu iska inagu yaanu sida aynu inkastoo ku jiro qodobka labaad yahay oo xeerka labaad aynu ka hadlaynayahay waxaan ku talin lahaa xeerkaasi inaga hayla dhaafa gudoomiye xeerkaasi ciddii kale ee mas-uuliyadda qoorta ugu duubmayo ha ugu duubo inagu xeerka aynu diyaarino wixii inaga waajiba aynu mataqaana aynu maalinka maanta ka yaalno intaas ku soo koobi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.